war saxaafadeed ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu amray in guud ahaanba ciidamada NISA ee iyagu hadda ka hawlgala sugidda amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ka baxaan halkaasi kuna wareejiyaan sugidda amniga ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Haddaba war saxaafadeedkan uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: kadib markii ay ka dhaceen gudaha garoonka isku halleyn amni oo kaliftay dayacaad amni oo ballaadhan, maadaama mas-uuliyadda amniga garoonku qaybsan tahay kuna jirin hal gacan oo qura, kadib markii ay bateen cabashooyinka ay ka soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka hawlgala gudaha garoonka ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo iskugu jira gacanqaad iyo xadidaad joogta oo leh caddeymo buuxa, waxaa la go'aamiyey lana faraya in guud ahaanba amniga garoonka uu la wareego ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagula xisaabtamayaa saldhigga garoonka ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo keliya. Mas-uuliyadda amniga garoonka wixii ka dambeeyay 2 January ee sanadkan 2022-ka. Sidoo oo kale waxaa la go'aamiyey in dib looga soo celiyo dhammaan bataliska iyo ciidanka NISA ee ka hawlgala gudaha garoonka laga bilaabo 2 January ee sanadkan 2022-ka. Gabagabadii war saxaafadeedkaasi ayaa lagu yiri haddaba waxaa la farayaa kusimaha agaasimaha hay-adda NISA inuu ku wareejiyo dhammaan mas-uuliyadda amni ee ay hore gacanta ugu hayeen ciidanka NISA si buuxda ciidanka booliiska, dibna ula soo laabto dhammaan taliska iyo ciidanka ka hawlgala gudaha garoonka. Mana jiro wax ciidan NISA oo ka hawlgelaya amaba hubla geli kara gudaha garoonka marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha rasmiga ay ku leeyihiin ciidanka waran iyo gaashaan gudaha garoonka. Amarkan ciidamada NISA lagaga mamnuucayn ay ka hawlgalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli uu magaaladaasi ka taagan yahay, khilaaf xoogana u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.